السلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة التكاثر ومكية سورة دي مكاك سورة دي بي كمتها هاي وحي ترسي ترتيب القرآن كبقولي يلا بس سورة دي هيدوي آيات كيدون وسيدات آيات وحي كورمي دون تا سورة دان وقضب ككوبا دا الدنيا دا إلا إسرائيو oo lagu mashquulo yaani cirib xumadeeda way ka warami doontaa naarta jahiime la yiraahdo inay arki doonaan kuwa adduunyada kaliya qaatay adduunyada kaliya raacay aakharana dan aan ka gelin baa waxay maaragtay muxuu ahaayey arki doonaan naarta jahiime la yiraahdo bay arki doonaan عين اليقين بين أركي دونا هذا علم اليقين بان هيناي عين اليقين بين أركي دونا وحي سورد كورمي دون تانعموين كي يدقها يقلدهان أي كمتا هاي أبور كينا يعقل كنا لغور ركيبي يقاب أبور كا إيو كتاب كنا لوسو دجي رسول كنا لو صدري نعموين كقودهان يقبيهان بين ليس ويدين دونا مالين تقياما دا أسي كورمي دون تانعموين. بسم الله مجعل بان أبدأ كوب الله الرحمن النحريس جود هاند نحريسنا يي وعاسي عابد بكو عميم يي الرحيم النحريسنا يمد جار هاند ألهاكم وحيد مشقولي أيها الناس ضض وحيد مشقولي التكاثر بتصشى إذن مشقول سيو أتكلم بتصنع إنسانه أتكون مشقوشين الدنيا دي هي أولادي هي الدمركي هي بيره هي برتي حولها لغو مشقولي تسا إذن مشقولي سيو وحي إذن كم مشقولي سي وحي إلا إذن أبوريو عبادة أهاب إذن كم مشقولي سي وحي إذن كم مشقولي سي وحي مهم كأها وأه آخرو بي إذن كم مشقولي سي ألهاكم وحي إذن مشقولي التكاثر بطسشو لكلب بطسناي أولي سوفاناي بالأموال والأولاد ليس غفار يتاسى إذن مشقول سي حتى زرتم المقابر إلى قبر قاعد كزيارتان أو زيارة معنى هذا وحو إلى تكلمتان ودينا قبر قاعد كجشان إنت أصاد ما رتي حولها إسقفان إنسان هي عرورتا يا ليس غفار يا حتى زرتم المقابر أما حتى زرتم المقابر حتى فانكو إنو قراب الصورة قلا قبورتا انتي لا تغو مركي داد اي الدنيا لا يسو ترسادو او وحي الدون كتشوغي حولا اها لا يسبر برديغو وحي داد اها لا يسبر برديغو با مركا دم وحي قاريسا هيرا قولادي اللا قبطا اينا يلاهدين انك سند كان با اباري نقاشي حولهين عذر با كردعي داد كينا عذر با قلي مركا انتاس او مارك تمحوهاي هل يي ابا نقا ديمتي انك inta sahliyey anaga dhibateeyo waxaanu qabuur ku jira oo faantanka hata dadkii qabriga ku jiray baa la soo gelinaya nagama aydan badateene waxa weeye anaga dadkanaga dhul ba qaba heerkaas la gaaraya wuxuu yiri eba kala waxa xaq ah sawfa dib dambayna taclamuun ogaan doontaan caaqibta ishtiqaalikum adduunyadan aad ku mashquulsantiin cilibteeda ogaan doontaan thumma kala waxa xaq ah سوف تعلمون إن أدوغان دونتان مشقول كأدوية لغو مشقول عربتا إليه ذهي بأدوغان دونتان كلا ورك جوغي كجوغ أدوية هكو مشقولين لو تعلمون هدا دوغان لهيدان علم اليقين أدوية ذان يقين علم قد حداد أغان لهيدان لما اشتغلتم ما بإذان اسكو مشقول سيمبا بل وحد أغان مرنان لهيدان
adu gacan banaanaan lahaydeen aakharo iyo camalkaad ku gaari lahaydeen keliya adu gacan banaanaan lahaydeen kalla waxa xaqa sawfa hadda kadib inaad taclamuuna ogaan doontaan caaqibata tafaakhur iyo mashquulka adduunyada lagu mashquulo cidhibtiisaa ogaan doontiin uma kalla waxaa xaqa hoodhaba hobiya kama dhibcaana sawfa dib dambe inaad taclamuuna ogaan doontaan caaqibata ishtiqaalikum wa takaathurikum wa mashquulikum fi dunyaa aad ku mashquusheen kaasaad ogaan doontaan kalla warka joogee low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini yaqiin cilmigeed haddaad ogaan lahaydeen lama ishtaqaltumo waa idaan isku mashquuliseenoo adduunyada ma idaan istaad raaciseenoo doon adduunye keliya ma idaan raacdeene doonta aakharaad raaci lahaydeen wuxuu yidhi alla la tarawunna waxaad arki doontiin aljaxiima naarta jaxiima la yidhaahdo taasaad ogaan doontiinoo aad arki doontiinoo caynulyaqiin cilmulyaqiin baa hadda lahayaa caynulyaqiin baa loo arki doonaa naarta jaxiima la yidhaah uma intaa kadib haddana la tarawunnaha waad arkaysaanoo haa oo jaxiima cayn alyaqiini yaqiin isheed baad ku arkaysaan oo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin baa kala jira cilmulyaqiinku waaba maaragtay cilmulkitaabi wasunna waa cilmi yaqiinahoo hubaalahoo dhab ahoo biyo kaba dhibcaan ah oo aan rumaysannahay kitaabkani min cindillaahi inuu ka yimid inuu xaq yahay baan rumaysannahay waxa uu ka warramayaa inuu xaq yahay baan rumaysannahay sunnada nebiga saasoo kale calayhi salaatu wasalaam marka caynulyaqiinna waa wixii inaad ishaada ku aragto ishaada inaad ku aragtid taasna waxaa la yidhaahaa caynulyaqiin baa la yidhaahdaa waa middii nebiyullaahi ibraahim ilaah weydiiyey oo yidhi kayfa tuxyi lmowta ilaahu sideed ku noolaysaa dadka waxa dhintay qaala awalam tu'min qaala bala walaakin liyadma'inna qalbii qalbigaygii inuu dego marka wuxuu rabay caynulyaqiin inuu arko markaasaa waxaa la yidhi afar shimbir intaad soo qabatid oo afartaa shimbir kurka ka goysid oo hilibkooda iyo dhacaankooda iyo baalashooda intaad isku qastid inba mee aad qaadid buur dhaladeed saar afar buuroo dhaladood kale saar madaxyahanaad ugu hayso markaas iyagaaba kuu imaan doone saas ku ogaaday nebiyullaahi ibraahim caynulyaqiinkii uu ku arkay wuxuu yidhi eebba subxaana wa tacaala la tarawunna waad arkaysaanoo aljaxiima naarta jaxiima la yidhaah uma la tarawunna waad arkaysaan haa jaxiima cayn alyaqiini baad ku arkin doontaan yaqiin isheed baad ku arkaysaan uma la tus'alunna waxaa laydin weydiin doonaa yowma-idin maalintaa jaxiima la arki doono caninnaciimi deeqihii baa laydin weydiin doonaa iyo wixii ilaah idiin galay oo nicmo aha baa laydin su'aali doonaa xadiid fii saxiixi muslim ku sugan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen buu soo baxay riwaayada kalena waxay leedahay ama maalin bayba ahayd hadduu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay markuu soo baxay oo dibadda u soo baxay wuxuu arkay cumar iyo abuubakar markaasaa nebigu su'aal weydiiyeyoo maa akhrajakumaa fii hadihi saaca war saacaddan maxay idin soo bixiyey markaasaa waxay dhaheen waxaan gaajo ahaynoo guryahanagii naga soo ereeday ma jirtay dhaheen waa labadiisii wasiir wa waxaan gaajo ahaynoo na soo bixisay ma jirtay dhaheen yaa rasuulallah markaasaa nebigu wuxuu yidhi anigana wax kale ima soo bixinine wixii idinka idin soo bixiyaa isoo bixiyuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maa akhrajanii ilaa maa akhrajakuma wixii idin soo bixiyey oo gaajaa unbaa anna isoo bixisay inakaciyuu yidhi nebigu waa la dhaqaajiyey wadaad ansaariya oo maaragtay maxamed saxaabiya yaa gurigiisii la aaday wadaadkii haddii gurigiisii la tegay isagoon joogin baa loo tegay gabadhii xaaskiisa ahayd ee marwadiisa ahayd baa deedna markay rasuulka iyo labadiisii wasiir ay aragtay bay aad u soo dhoweysay ahlan wasahlan bay tiri oo way soo dhoweysay markaasaa nebigu su'aal weydiiyo wuxuu yidhi wadaadkii muxuu ahaaye aawe abu haytham binu tayhaan aawe markaasaa waxay ku tidhi biyo macaan buu noo doonay ee fariista wuu imaanay intii warkiiba la hayay isagoo ordayuu yimid isagoo ordaya hadduu yimid markuu arkay rasuulka iyo labadii wasiir labadiisii wasiir markuu arkay yuu farax kala badbatay
markaasaa ilaahay uu ku mahadiyo wuxuu yidhi maanta wax iga marti fiican adduunyada lama arag wuyi. Waa runtii ninka nebigii iyo labadiisii wasiir ay soo martiyeen ninka ka marti wanaagsan xaguu ka imaana. Markiiba waa boodee geed maaragtay timiro yuu laanka soo gooyey, laantaasoo ay ku tiilay timirta la yidhaahdo busrada la yidhaahdo iyo middan timirta ee caadiga ah ee naqaane ee middan adkaatay iyo maaragtay muxuu ahaay mid caduura rudaba yuu soo gooyey. Wuxuu yidhi yaa Rasuulallah, bal inta sii laclaac uu yidhi mindibuu la booday xiiraysa. Markaasaa waxoogaa neefaf adhiyahoo u xidhnaa wuxuu damcay inuu mid kurka ka jaro oo nebiga iyo labadiisa wasiir uu maaragtay ku marti sooriyeeyo uu u loogo. Nebigu wuxuu yidhi yaa kabal xalow, iska ilaali midda caanaha lu yidhi, ha gowracin midda caanaha leh. Markaasaa maaragtay muxuu ahaay neefkiina uu gowracay, hilbihii baa la soo hagaajiyey, la soo kariyey, markaa cabitaankiina waa la cabay, biyihii markii la cabay oo hilbihii la cunay oo timirtii la cunay oo la dhargay baa nebigu muxuu ku yidhi Abuubakar iyo Cumar, guryihiinnii wax kale idinkama soo bixine, gaaja idinka soo bixisay, haddana waa dharagteen. La tus'alunna yowmaidin can innaciim, waa la idin weydiin doonaa nicmadan, uu nebigu calayhi salaam. Waa hal mar oo la dhargay, annagana maalin kasta dacaqurunaa u baktinayna u dhimanayna, dacaqurun yaan u dhimanayna, oo kolba jubbadkoo kaa intaa dukaan ka qabsato yaa waxaad rabtaa inaad dacaqurunkaa ku dami sidaa rabtaa, cuntada baa iska yarays, wixii aad cuntay laba qof buu ku filaan lahay. Marka uma la tus'alunna yowmaidin can innaciim, waa la isweydiin doonaa waxaad aragtee nicmo aan daldalayno, waxaas waa la isweydiin doonaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Uma la tus'alunna, waa la ydin weydiin doonaa yowmaidin, maalinta waa maalinta jaxiima la arki doona, waa maalinta qiyaamade, can innaciimi, galladihii iyo deeqihii baa la isweydiin doonaa. Suuratul casri iyadana waa maki suuraddani aayaadkeedu saddex aayadood keliya weeye, boqol iyo saddex suuraddii ahayd weeye. Waxay maaratay suuraddani ka warrantay insaanku gebigiisaba khasaaruu ku jiraaba, suu dhan yahay, tacabeel buu ku jiraa dhammaantii, ilaa dadkii afar shardi laga helay: al-iimaanu saxiix, wal-camalu saalix, watawaasi bilxaq, watawaasi bisabr. afartaa shardi ummadda laga helay baa khasaaraha ka badbaadaysa, laakiin afartaa wixii laga waayo dhammaantood ama qayb ka mida laga waayo khasaaray ku jiraan buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Markaa suuraddan saddexda aayadood keliya wey, suuradaha ugu gaaban bay qur-aanka ku jirtaa, laakiin macnaheedu waa ballaadhan yahay. Imaamu shaafici baa wuxuu yidhi lowma anzala allaahu xujatan calaa khalqi ilaa haadihi suura lakafadhum, wuxuu yidhi haddaaban qur-aan kaleba la soo dejinin ilaa suuraddan yar maahane, saddexda aayadooda maahane. Wuxuu yidhi imaamu shaafici waaba ku filnaan lahay, dadkao dhan bay ku filnaan lahay. Saxaabatu rasuulillah laba ka midihi intay kulmaan oo meel isugu yimaadiin ma ayna kala tegaynin ilaa ay suuraddan isku dul akhriyaan, midkood midka kale uu ku akhriyo, lama kala tegi jirin. Suuraddani marka waa suurad saa u yar sidaana u qiimo badan wa. Bismillaahi magacay baan abda'u ku bilaabay, alihi arraxmaani, naxariis guud ahaaneed naxariisanayay, arraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed. Walcasri baan ku dhaartay buu yidhi ilaah wakhtiga casarka ah, ina alinsaana dadka dhammaantii lafii khusrin khasaaruu dhex dabaalanaya, tacabeel buu ku sugan yahay daal oo deeg. Ila aladiina akhyaartii maahane aamanuu xaqa rumeeyo iimaan saxiixa oo saxa la yimid, wa camiluu camal falay assaalixaati camalyaal wanaagsan sameeyeyo wixii ilaah u diray ku dadaalay, oo watawaasow isu dardaarmeen bilxaqi xaqa in la rumeeyo oo la raaco, oo maaragtay muxuu ahaay xaqa weliba loo dhinto oo loo dhiidhiyo, watawaasow bisabri sabrina isu dardaarmeenoo macsiyada in laga sabro, musiiba hadday timaada lagu sabro, daacada iyo khayrkana lagu sabro. Taas wuxuu ilaahay ku dhaartay casarka, walcasri. Casarku waa waqtiga zamanka kaasuu ilaahay ku dhaartay. Marka casarku waa qudro yaab leh, iftiin baa tegaya, madowna waa imaan doona, oo madow baa soo dhow, iftiinkiina gabaabsi buu sii yahay, sidaa markii loo fiiriyo qudro yaab badan oo tusinaysa ilaah awooddiisa subxaana wa tacaala.
midda kale casarku waa wakhti qofka cimrigiisa qayb ka mid ah oo loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto oo jaaniska uuna dayicin, jaaniskaas inuu dayaca aan loo baahnayn. Waxaa kale oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadda casarka haddii lagu fasiro wuxuu yidhi nebigu, qofkii salaadda casar ka tagtaayey fa ka'annamaa wutira ahluhu wa maaluhu. Qofka salaada casari ay ka tagtay wuxuu la mid yahay qof la mooro duugay oo ehelkiisiina la baabi'iyey, hantidiisiina la baabi'iyey buu la mid yahay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu nebigu yidhi, man salla albardayni dakhala aljanna, labada qabow ninka tukaday jannaduu gelaya. Salaadda fajirka iyo salaadda casarkana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo salaadda maaragtay muxuu ahaaye ee casarka lagu fasiray, salaatul wusta, salaadda la yidhaahdo xaafidu calaa salawaati wa salaatil wusta, salaadda la yidhaah salaatul wusta, nebiga wuxuu ku fasiray salaadda casarka inay tahay. Marka ama wakhtiga ka dhig, ama waxaad ka dhigtaa salaadda ka dhig, casarka waxaad ka dhigtaba, mid kastaaba wuu tafsiirku waa aqbalayaa oo waa suurtagal in lagu fasiro, laakiin zamankaa loo badan yahay, wakhtigaa loo badan yahay. ilaahay wuxuu casarka ugu dhaartay in insaanka iyo bini'aadamka iyo basharku inuu khasaare ku sugan yahay ilaa dadkii afartaa arrimood xaqiijiyey maahane. Marka afartaa in la xaqiijiyo waa muhiim, in qofku intuu alla rumeeyo oo alla aamino oo lixdii arkaanul iimaanka hayd uu dhammaystiro, kadib haddana camal saalixa uu sameeyo, oo weliba camalkaasi markuu uu saalix noqonaayo waa in maaragtay muxuu ahaay shareecada uu waafaqsan yahay, alla dartiina uu samaynayo xaqana waa in laysu dardaarmo. xaqa watawaasaw bilxaqi, xaqa in laysu dardaarmo ayadana waxyaabaha khasaaraha lagaga badbaaday ka mid tahay. Tayib, waxyaabaha hadda jira wakhtigan laba qof oo isweydiinaysa ama isu dardaarmaysa, war hooy, war gurigaaga aakharo, war gogoshaada aakharo, war akawntigaaga aakharo, war ha moogaanin, war safar baa tahay, war sahaydaada adkaysa wax ku dhahaya maarkiisa. Inta badan maxaad haysaa iyo ilmihii ma dhammeeyeen tacliintii iyo jaamicada ma galeen iyo jaamicada ma ka baxeen iyo hay-ad ma u shaqeeyaan iyo muxuu ahaa guri ilmaha ma u dhistay iyo sheekada unbay ku wareegtaaba maarata, waxaan qiimo lahayn oo saas oo kale. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bini'aadamku wuxuu leeyahay xoolahayga, xoolo uu bini'aadamku leeyahay waa saddex shay: wuxuu cunay oo uu maaratay dhuunyaday, iyo wuxuu oogada kora saaray, iyo wixii akawntiga aakhara uu gashaday. Intaa weeye xoolihiisa. Hadduu balaayiin doollar ka tago waxba kuma laha isaga. Dayib, marka sabirka in laysu dardaarmo, war ha la sabro, war daacada ha lagu sabro, war musiiba hadday timaado ha la gegsado, ha la adkaysto, inna lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun intii la yidhaahdo, deedna ha la adkaysto alaqdaar almu'lima, yacnii qadarkan xanuujinaya qofka naftiisa ama ehelkiisa ama xoolihiisa ama qaraabadiisa taabanaysa, waa in lagu sabraa. Muxuu ahaye macsiyadana in laga sabro wa walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana dadkii la fii khusrin, khasaare gudihii buu ku sugan yahay, ila aladiina akhyaartii maahane aamanuu alla rumeeyeen oo camiluu camal faliina saalixaati, camalyaal wanaagsan oo watawaasow isu dardaarmeen bilxaqi, xaqa isu dardaarmeen, oo watawaasow bisabri isu dardaarmeen sabirka. Suuratu lhumazati ayadana waa makiya, waa suuraddii 104 wa ayaadkeedu 9 aayadood buu ka kooban yahay. Suuraddani waxay ka warramaysaa dadka xanta iyo xanta khatarta ay leedahay, dadka ceebeeya ama xanta ama ha iljabiyo ama maaragtay muxuu ahaaye adin ha ka xanto ama uur ha ka xanto ama afka ha ka xantee, dhibaatada ka imaanaysa iyo dadka adduunyada keliyeeta uun raacay, xoolihii unbaa maaragtay intuu ururiyo oo tiriyo, akawntiga intuu geliyo iyo maalin walba ogaanaya, maalin walba fasti community buu tegayaa, wuxuu leeyahay bal ii fiiri xisaabta igu jirta akawntigu leh. Haddii la yidhaah shilin baa ka maqan, 10 shilin buu ku dara,
toban shirin buu ku kordhinaya. Markaasaa weliba wuxuu istaawinayaa in maarata xoolahaasi ay isaga waarinayaan bu oo u waariba. Markaasaa Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkii sidaa ahaa waxaa loo darboo loo diyaariyey naar la yidhaahdo lafariiqa la yidhaahdo, waxalla wixii lagu rido oo dhanba waa shiidaysaaba gebigiisaba. Naartaasoo huraysa oo quluubta xataa fananaysa, taasaa intii lagu daboolo oo dariishadaha laga xiro yaa si aysan xataa wax yaroo neefi uga bixin, yaa maaragtay lagu caburinayaayo meeshaasa lagu cadaabaya. بسم الله مغعي بان ابدا وكو بالله عليها الرحمن نحريس قد هانيت نحريسني الرحيم نحريسن الرحيم نحريسن مد غار هاني ويل هوغ يا با يا هلاك وحو سغن يها لكل همزه حم بدن كل لمزه او عيبين بدن او الجبين بدن الذي كاسو جمع كل ميي مالا حول اوروريي وعدده دنا تريي هدان tirintaasi waa dadaalka xoolaha uu siinayo iyo hadday wax ka nusqaamaan. Fa jamaca wa jamaca fawca waa soo marnay. Marka alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo oo wacdadahu tiriyey haddana shilin inuu ka bixiyo ma rabo. Yaxsabu deedna haddana maleeyey anna maalahu xoolihiisaas intuu kulmiyey ururiyey akoontiga uu dhigay akhladahu inay waarinayaan akhlada inay waarinayaan xoolaha sababtooda inuuba waarayaba gebigiisaba saa u maleeyey kalla ha ka jooga kaas ardaalkaas. Waa marin habaabay, waa marin habaabay, sidaa maaha xaaladu yee. Waxaa xaqahoo biyo kama dhibcaana layun badanna in la tuuraayo fil xutamati naarta la yidhaa la fariiqa gudaheedaa lagu ridayaa oo naartaasaa quwaaxi doonta. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyaale rasuulka mal xutama, naarta xutama la yidhaa waxay tahay maxaa ku ogeysiya adimaba taqaanide, laakiin haddaad ogaanaysaa oo lagu barayaa cashirkeeda haddaa lagu akhrina, naarullaahi waa naartii eebbe oo naar bini aadan ama malaa'ig ama jinni ama cid kale leedahay maaha, waa naarullaah, naartii eebbe wa naartaasay maxaad ahayd almuuqadatu la huriyey, waa naar eebbe oo la hurinaayo oo yaa hurinaaya, waxaa hurinaya ciddii loo xilsaaray zabaaniyadii baa la hurinaaya oo mar walbaba israacinaaya, allatii naartaasoo tatalicu deedna fananaysa oo ka dul dhalanaysa calal afidati qalbiga dushiisa iska dhaaf laf maaragtay muxuu ahaa hilibkii haraggii intii ay maaratay ay diirato oo hilibkii diirato oo dhacaankii diirato oo lafihii ay dhaafto oo maaratay ogadii kore ay dhaaftay gudaha intay gasho yaa qalbigana xataa ay diiranaysa. Allatii tatalicu cala alafida, innahaa naarta calayhim kuwaas ayagee lasoo sheegay korkooda mu'sadatun lagu daboolayaayo maaragtay muxuuha lagu qufulayaa fii camadin tiirar dhexdood mumadadatin oo weliba la taagay. Nimankaas ayaga ah naarta inta lagu qufulo oo welibana meel walba la xidho si ayna u neefsanin oo xataa qaacu uga bixin yaa deedna tiirar lagu sii xirxiri weliba. Naarta hataa haddaad dhaqdhaqaaqi karto iyo way isdhaamaan inaad u xidhan tahay haddana naartii oo ku cunaysa oo ku leefaysa oo xataa qalbiga cunaysa inaad haddana u xidhan tahay way ka sii daran tahay. Saasuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, waylun hoogiya ba wuxuu sugan yahay likulli humazatin xam badane kulligii lumazatin oo ceebayn badan, alladii kaasoo jamaca kulmiyey maalan xoolo fara badan kulmiyey wacadadahu tiriyey yaxsabu deedna maleeyey anna maalah maalkiisu akhladahu inuu waarinayo maalka sababtiisaba uu waarayo oo xataa uusan dhimanaynin saa istaawiyey kalla sidaa ma aha waa marin habaabay malaha u maleeyey wax sugan oo saxa ma aha kalla war malaha yuusan malaynin dadka uu ceebaynayo ama dadku xamanaayo ama xoolahan uu ururinaayo ee xaqooda uusan ka bixinaynin war ha ka joogo kalla ardaalkaasi ha ka joogee layun badanna waxaa lagu tuurayaa fil xutama naarta la fariiqa la yidhaahdo yacnii taxtimu kulla maa yulqaa fiiha wax alla wixii gudaheeda lagu rido oo dhanba waa shiidaysa
وما أدراك ما حكوا أوغيسي وما الحطمة نارت حطمة اللي يرا وحي تاه ما حكوا أوغيسي ما أوغيدو كما ورقبت ذي لكن هذا اللي قبري واكن عشر كاذي واكن يا علمي هذه نار الله بنارتي وي الموقدة الهرنة نار الله الموقدة الهرنة يي مطورة انتي لوردو جيو يا ديدنا الهرنة يا بوفيموين رباني يا كحيران مركز هار مر إن يدنته كلما خبت زدناهم سعيرا ويل له مر الله مركي وحقات دمتان وإكاتبا ولا إسرائنا يا التي نار تاسو تطلع فنانا يسا وديرنا يسا على الأفيدة قلوب تكركير قلوب تبي حتى قار يسا إنها نار عليهم كركوذا مؤصدة مطبقة ولا قد بوليا في عمد تير الحدود بكسوغيهن ممددة أول التاقي تير دادير با إيغانا لغو سلسلة دينيا مرقصة لغو سحرية سورة الفيل مكية سورة دانيادنا سورة الفيل بالي لها ومكي هل قصة كلية كورميسا قصة داسنا وحيا هيد نين ماركت بقرة هاي ولده جري أبرها بن الصباح الأشرم لده جري أصل كيسنا حبشي وها لكن يمن حكومي جري بمركو أركي قريغان يكعبضا ونوضتك كسي الدداي يا نين كريستانا هو وحو وها مارت مسيحية مركز وحو الدمعي إنه ضدك كل يحيو كعبدي بوك جويو مركز مجال هذا الصنع على إله يمن كطالوح وكدس أي جوري إله ينوكسوي يكدس أدي أذ أوي أدي أذ نوق روح بدن جوري مركو كدس أي ووح وقط تلاج علي إنه ضدك كسر اللي يحيو كعبدا كسر اللي يحيو ماشي اللي جو حجيو أريد أمركو سميي نين عربه او ولي بقولاد كينانا لا يرا كدشاي نينكي با مارتي ارنتي اد او قيروداي عربتنا ارنتي وي كغلغلتاي لين غريغان كعبدا قيمه وين بوو فديهو وحالا دحي جيري وا مارتي اهل الله اهل بيت الله با لا دحي جيري ولا بدبادين جيري ولا اسدخايو لا اسدليو يعني ايغا لا تابانينن مركاس نينكي با حناقاي هبينكي بو غلاي كنيسدي انتو غلاي يحار كبدي مركاسا دربيه ودم بحار كي ود مريي صبح دي هدي لسو كعي كو كعبادايسنيه مركي هل كيلومتر سو جيران با ولا سو دوان هدي لفيريه سنك لا سو قبصدي وحا لا اركاي كنيسدي ود حار ارنتي با ديب لو باراي وحا لي ارنتان يا لو ملين كراي لنيك هبن اسكا غوراي حقي لغا سو قواني اسكتك waxa la yiraahdaa inta cid kale ka suurtoodo ma lehe nimankii maartay guriga degana unba ka suurtooda nimanka unba hagar seeli ka yimid ninkii marka boqorka ay abraha aha wuxuu wacad ku maray inuu kacbada gabigeeda dhulka dhigayo burburinayaba waxay ku nuugtay waxay ka nuugtay hawayd tayib ciidan buu diyaarsaday aad u weyno markaas awood leh ciidanka waxa kamid aha wuxuu amroodi مروديغاس واسي كلا هيرر دوناي مرودي لا يرا محمود باي دهن با كميد هايو ميدكا اوغو وين اي اباندولها وهابو حديو سو دقاجيه او دمعاينو كعبدا دولكا ديغو ماركو سو غاري ميل لا يرا وادي محصر لا يراهدو وا منى يا مزدلفه ميشا اسكا قبطان توغ وين با ميشا كو يالا ولي ددكا حجيه وي اركين توغا ماركو سو غاري oo arabtiina ay ka warheshay nimankii Makkah joogay ba ka warheelay markaas la kala cararay wa Allah wixii geel ahaay oo dhulka daaqayay buu ciidankiisii soo qabtay wa soo gabagabeeyay markii la gabagabeeyay Abdul Muttalib oo nabiga awoogii u yimid oo geelisii la qabtay markaas wuxuu yiri niyo geelanan irga ka ahay geelan isiida markaas wuxuu yiri gurigii sharafta idiin ahaa baa warbaahin aan burburiyo adigana hal yar oo habeed leh badi weydiinaysa say wax ka yihiin markaas wuxuu yiri Cabdi Muddalib waraanu halaha rabbigoodana gurigana wuxuu leeyahay rabbun yahmihi rabbi ila shanaya oo xifdinaya jira anuu halahaygan baan maartay muxuu rabbi waa halahayga ma yicilinaysa markaas halihii uu celi
kaxaysuu yidhi nin qiimalaan ku moodahaye. Harihiisii buu iska kaxaystay, uraha dhaladoodaa la aaday. Markii la damacay subaxdii in la weeraro kacbada oo la burburiyo, baa ilaahay subxaanahu watacaala shimbiro yaryar oo madmadow oo badda dhinaceeda ka yimid, oo halkii shimbirba saddex dhagaxoo yaryar laakiin saddex bm ah ay xambaarsan tahay, unbaa meeshaa badda kaga yimid. markaasunbaa lagu bilaabay hoobiyayaalka iyo bmkaas rabbaanigaa lagu bilaabay. markaasaa wax ka baxa la waayay, gebigoodaba way baabeen. waxay dhahaan maaragtay bacdu muxuu ahaa qisas baa waxay leeyihiin, isagii baa ka baxay, waa baxsaday oo waa cararay, isagoo caga muruxa oo ciddihii ka dhiladeen markuu sanca gaaray, ilaantii loogu talagalay way un dul socotaa. saa markuu gaaray ay shan hoobiye u dhiibtay, isagana meeshii buu ku qallafay, isagana ku qallafay. marka caamul fiil baa la yidhaah, waa sanadkii nebigu dhashay weye calayhi salaatu wasalaam. marka uu duulimaadkaas samaynayo ee la rogayo la baabi'inaayo iyo dhalashadii nebiga, waxaa u dhexaysay konton iyo shan beri baa u dhexaysay, konton iyo shan beri kaasaa u dhexaysay. marka muxuu ahaa qisadaasay marka ka warramaysaa, unbay wax kaloo ay ka warramayo ma jiro, qisadaasay ka warramaysaa. taa marka waxaa laga qaadanaya waa cibro meelaha muqadasaadka ah ee ilaahay dhulkiisa u jecel yahay. ninkii xadgudub ula yimaada waxaa maarata hubaala inuu isagu ku baaba'ayo. ma jiro qof isku dayey maka inuu maaratay burburiyo, laakiin hadduu isku dayey isaga ku burburi jiray, sida maaratay ninka abraha oo kale ku burburi jiray. bismi illaahi magacay baan abda ku bilaabay, alihii alraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, alraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed. alam tara ma ogid miya, marka istifhaamku waa tacajub iyo taqriir wey. alam tara ma la yaabanid miya, ma ogid miya, kayfa sidii facala uu sameeyey, rabbuka rabbigaa uu sameeyey, rasuulallow biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii wuxuu ku sameeyey. haye maxaa lagu sameeyey maroodiga asxaabtiisii? ilaa markii lagu yidhaahdo ma ogid, istifhaamkaa la adeegsa adiga dhegtaa kugu taagan, talow maxaa lagu sameeyey aad leeda, alam tara ma ogid miya, maanta wixii dhacay miyaad maqashay? maanta waxa dhacay ma maqashay, ma ku soo gaadhay warkaas? waad jeclaanaysaa marka, waa malafsanaysaa waxaad leedahay, yacnii maaragtay qalbi iyo qaalab baad soo jeedinaysaa sidii warkaas lagugu dhiibi lah, diyaar baa tahay. alam tara ma ogid miya, kayfa sidii facala uu sameeyey, rabbuka rabbigaa sameeyey, biasxaabi alfiili uu ku sameeyey, maroodiga asxaabtiisa. wuxuu yidhi sidaa lagu sameeyey nimanka asxaabu alfiilka, waatan alam yajcal, ma wuusan ka yeelin eebba kaydahum, rabbigaa ma wuuna ka yeelin, fii tadliilin, khasaare iyo khayba miyuuna ka yeelin, khasaare oo duulimaadkoodii way ku hongoobeenoo kuma ayna guulaysanin. intaa keliya hadday ahaan lahayd waxbay u ahaan lahayd, laba wa arsala waa diray calayhim iyaga dushooda, tayran shimbiruu ku diray, abaabiila oo kooxa kooxa ah, shimbiro kooxa kooxa ah lagu diray. shimbirihii tarmiihim waa ganaya, shimbirihii baa ganaaya, abraha iyo ciidankiisii bixijaaratin dhagxan, min sijirin dhoobo la dubay ah kaasay ku ganayaan, waa hoobiyana ka daran. qofka intuu dhalada kaga dhaco oo maaratay uu isku jirta oo dhan baabi'iyo dabada ka baxaya. fajacalahum eebba wuxuu ka yeelay kacasfin bal, kacasfin bal buu eebba ka yeelay, balkaasoo ma'kuulin, la daaqay oo la cunay, oo wax iliga iyo gowska lagu ruugay iyo wax qoobkii iyo ciddida lagu maroojiyey iyo wax xaar la dul saaray oo la burburiyey, taasuu ilaahay ka dhigay subxaanahu watacaala. marka koowaad horta ulajeedadoodii ma ayna ku guulaysanin oo wakaas waa hongoobeen, waa midda labaade hungow iska dhaafe ayagiibaa burburayoo waxaa laga dhigay sidii caws la daaqay oo kale, ama beer balkeed oo la daaqay oo kale, taasaa laga dhigay. marka in maaragtay muxuu ahaaye lagu xadgudbo xuquuqda Ilaahay
ama lagu xadgudbo addoommada ilaahay khatartaay leedahay baa laga qaadana alam tara mawgid miyaa kayfa sidii facala uu sameeyey rabbuka rabbigaasuu sameeyey biasxaabi lfiili uu ku sameeyey alam yajcal miyuusan yeelin eebbe kaydahum dhagartoodii hagarsigoodii ay rabeen guriga ilaahay inay burburiyaan fii tadliilin fii khasaaratin wa khaybatin wa halaagin muuna eebbe ka yeelay waa ka yeelay istifhaamku waa taqriir wa arsala muusan dirin eebbe calayhim iyaga dushooda dayran shimbiro abaabiila oo kooxa kooxa miyuusan ku dirin waa ku diree shimbirahaas oo tarmiihim ayaga ku ganaysa bixijaaratin dhagxano min sijiilin dhooba la dubay dhoobada la dubay waa ka adag tahay dhagaxa caadiga waa ka adag tahay dhagaxa caadiga dab haddaad ku shiddo wuu kala booda 10 meelood buu kala booda laakiin dhoobadaa la dubay inay kala booddo haddaad ku shiddo maahane haddii aad maaratay gaas iyo batrool soo qaado taxtaa kala boodi mayso guryaha lagu dhisaano guryaha kale waa ka adag yihiin marka wuxuu yidhi ilaah subxaanahu watacaala taasoo tarmiihim ganaysa bixijaaratin dhagxan oo min sijiilin dhoobo la dubaya waxa yaab ah waxaan horta waa shimbiro taakhirkooda waad garanaysaa sa haddii loo yar tuujiyo way iska burburayaan waa midda labaade waxan ay xambaarsan yihiin waa cadaab iyo naarwa iyagii kuma gubanayaan laba dhagax labada qoob bay ku wadaa midna waxay ku wadaa maaratay afkan yaree fiiqan bay ku xambaarsan tahay afkan yaree fiiqan bay ku xambaarsan tahay iyadii ku guban mayso iyadii waxyeello uma geysanayo wixii uu ku dhacana waa burburinaya waa midda labaadee wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu ciidamada ilaahay cid ka warqabtaa ma jiro hadduu rabo ilaahay caawo guurtuu kugu soo dira oo ku baabi'inaysa kaneecaa ku baabi'inaysa kaneeca jiracdullaan intuu kugu soo diro intuu kugu maartay muxuu ahaa kugu asbaxo yuuna kaa dhigaya marka ciidamaha ilaahay wax ka warqabaa ma jiro fajacalahum eebba wuxuu ka yeelay kacasfin bal buu ka yeelay maakuulin oo la daaqay oo kale uu ka dhigay nimankii iyaga meeshii baa ugu dambaysay suuratu qurayshin waa makiya iyadana suuraddii 106 ayaadkeedu 4 aayadood buu ka kooban yahay quraysh baaba la yidhaahba suuraddii reer quraysh baa la yidhaahda dayib marka suuraddii hore dhibaatadii quraysh maaragtay muxuu ku habsan lahayd boorta ilaahay ka badbaadiyo waa nicmo inuu ilaahay niqmo kugu soo socotay iyo musiibo kugu soo socotay inuu ilaahay kaa badbaadiyo waa nicmo taasi nicmo ahayd nicmada labaad waxa weeye in lagu siiyo dhar iyo dhuuni in lagu siiyana iyadana waa nicmo kale marka suuraddana waxay ka warramaysaa dhar iyo dhuunigii bay ka warramaysaa taana balaayadii ku soo fool lahayd oo ilaahay ka badbaadiyey taasi iyadana ka warrantay oo nicmo ahaydwa marka suuraddan waxay ka warramaysaa laba safar oo ay geli jireen nimanka carabta ah safar waxaa la aadi jiray shaam baa la aadi jiray safarna waxaa la aadi jiray yeman baa la aadi jiray waqtiga xagaaga ah oo waxoogaa hawadu ay qabowdahay waxay u safri jireen yeman bay u safri jireen markaasaa dhar iyo dhuuniba ay ka soo maaratay meesha iyo kala imaan jireen oy ka ganacsan jireen markii jiilaal ay tahayna waa qabowdahay maaratay dhulka shaam la yidhaah waa qabow shaam waxaa la yidhaahdaa dhulkan maaragtay muxuu ahaa falastiin iyo dhulkan maaragtay yahuuddu ay deggan tahay iyo lubnaan iyo urdun iyo nimanka la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaay suuriya intaasaa la isku yidhaahdaa dhulka waa dhul qabow oo barakaysan oo nebiguna u duceeyey calayhi salaatu wasalaam saa darteed bay jiilaalkii tegi jireen oo iyagana maaragtay dharka iyo dhuuniga ay kala iman jireen iyo wixii ay u baahan yihiin markaasaa ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala maadaama balaayadii ku soo socotay la baalmariyey ilaahna u nicmeeyo labadaa safar intay galaan deedna dhar iyo dhuuni ay ka soo dhargi jireen allihii saa ugu nicmeeyeye cadowgaana ka badbaadiyey dhar iyo dhuunina ka dhargiyey allahaas ha caabudaan wa allaha guriga iskale xaramka iskalehe allaha ha caabudaan baa lagu yidhi marka nicmadaa keliyaay ka warramaysaa bismillaahi magacaya baan abdow ku bilaabi allihii alraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayay alraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed
فليعبدوا ها عابدان رب هذا البيت قرية ربي قيس قريش ها عابدوا لإلاف قريش قريش الضمن كذا يوك عدة إلافهم الضمن كذا يوك عدة رحلة الشتاء حقاق الرشديسة يو الصيف جيلالك أي الرنيان ومرنا يمن ياذيان مرنا ياذيان شام تا سبب تيذا أو إله أسهلي بتسهيل الله وتيسيره بيكو آذيان مركا مدى سبب تيذا ها عابدان ربك قريقا إسكالها وكعبدا مركا وحل عابد أيو قريقا ما هي وحل عابد أيي وحويا مارك تمحوها أيي قريقاس ربك إسكالها بالعابد أيي تعبير كقرآن فليعبدوا رب هذا البيت إله مردهم فليعبدوا هذا البيت قريقا هل عابد مردهن ربك إسكالها مركا مركا تكو حجينيسو أو الطوافيسو أما تكو عبادي سنيسو معنى هذا وحي تهي ربك إسكالها بعد عابديسا أو أمر كيس فلينيسا إما هن قريقا إساو لبيا دفنوا له عمر رضي الله عنه وارضاه با انتو حجر الاسود كردون كضي يا وحيري وحنوغا هاي حجر الاسود وين ادقحته لا تضر ولا تنفع وحنا اذن ديف كيني كرين اذن ديبنا كيني كرين اما ديب ريبي كرين علم كرين بانوغا هاي حدانا ارق رسولك الهي وكردون كنا رسولك الهي وكردون كنا يا حدانا ارق اونا رسولك كجد ينينين ما قبلتك ما وكردون كذينو تاسا وحيكوس عدين سايدنا وحل عابود ايو انو يهي الله قريقا اسكالها قال ذو مارت الشيعة او كلاوحي الهدين نقحي اي وطان مركز المسلمين تحكو دعا يذين وحي الهدين كبير نقح بعد عابودان سو وحجر الاسك مردون كتان سو متى متى بطان نقح بعد عابودان سو نقحن كما وريق ايسان لك عوض وقر لديسان نقحوا سو يدي كما وريق ايسين يدي كبير نقح بعد عابودان ايدهن مركا وحال قره الدين يا كواس فليعبدوا رب هذا البيت قري قاس ربي إسكال هذا العبود يا ماهاني لما عبود يا مارت محمد هاي نقحن حجر الأسود كا يا كعبضا لما عبود يوه مركا إله يوحكوي سبحانه وتعالى ها عبودانو ربي قري قاس إسكال ها يجيو كم هاد علين يو كم هاد نقيا إله أرورنتي أروريي إيه سهل كي إبه يفضلينتي وفضوديي لبدا سفر يقليين لبدا سفر وكقيمة بضن بهذا بدشين لبدا يهوري وحج يا عمره حج يا عمره يا بدشي حج يا عمره وحصوك قلا مكئي مدينة وحصوك قلا وحل قياسي كروابة كبدين ربضان كهذا اللي قدن بي قل يا روحون أو سكراد أو سرير تتالى هذا ركض حتى عنو جيرادن كو آمينينين أو صدح سريرات تالى وهو أنا لقي كيري كن يلح بقول دولار سدد يتوهم بري كن يلح بقول دولار يولي بحاب حاب يعني لقي كيري طيب قريه وحلا جايا بينو ككوبين ويران بينو ككوبين دور بقول أو قل بينو ككوبين هي قل كل الله أركب إنت عادي لقو كره بالكبر على قياس كرما مركا رمضان كينا واسدة حج كينا واسدة هذين ما أبرت شقي سنين بتاسع كفلة بنان كاس عد هداد ما ركت محمد هاي عليل هداد ريقته وبلوجود دقي هل برم بلوجود دقي وعقل إسكتاف عليل هداد بنان كاد ريقته مركا وهو يري الله سبحانه وتعالى الله هم هاد عليان الذي الله سأطعمهم كقودية من جوع قاجة كقودية لبضع الرشك كقودية وآمنهم وليبنا كبد بادية من خوف عبسية إله مارة قريقاس يوهو كدقاي من لقو بدبادو كدقاي من لقو بدبادو وحجر الله سبحانه وتعالى أولم يروا أننا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم وحلق بي حرم آمنا ومن دخله كان آمنا وعيدنا عيالك سانا ولا دعيا ولا دليا إلهي سبحانه وتعالى سيدا أقول نعمي مركا
لإلاف قريش وحكو سورت قال فليعبدوا ذا إنا تكوح دوا سورت قال علماء قال كودنا وحكو حيران فجعلهم كعصف ماشا صيب كحيران وحي دهان لمن كي أوها أبرها إله أوكي يالي كعصف بل أوكالي ما كورين الله عني لماذا لإلاف قريش قريشين إمارت كلفيقين قحوتي أيسان نقنين إلافهم إن إمارت أرور سنادان أو أي سفر رحلة الشتاء وقت حقاقة يو الصيف جلال كين أي سفران محمد الشام يمن أيو كلا سفران وماشا سيبا كحران قربا وعيدهن سورة داس هوري سورة الفيل هي سورة قريش واب اسكو مدبا بس إن قوم بعد حدود كجرا مهانة اسكو مدوي مركز هذا سيدو قتنا تاسي إمارة محمد هاي نعمة كور رمي ساء إن عدو جودي إلهي باب يو إلهي كبد باديي تنو حيكو الرميسا نعمة الدر يدور إلهي ذي إلهي السي سبحانه وتعالى فليعبدوها عابدين تناكودوا فليعبدوها عابدين رب هذا البيت قري ربي سلي إله في قريش قريش أرور سنان تيذا إيو كولان كيذا إيو سورة قل كيذا إني مارت السفران لإلافهم إلافهم إيغا أرور سنان تيذا در تيذا هو عابدان رحلة الشتاء حقاق الرشدي سي والصيف جلال كأير هرانيان من الشام مننا يمن أيوك عيان فليعبدوها عابدا رب هذا البيت الذي الله سو أطعمهم كقوذي الله قرق إسكاله أطعمهم كقوذي من جوع قاجو أو أمنهم كبد باذي من خوف عبسي كبد باذي سورة الماعون يذن ومكي وسورة دي بقول يتضبادوا آيات كيدو تضبا أيضاد بيكا مارتكا كومان لبا قولهم بيكا ورميسا قال دي بارا حالا أيض إيه دي دي حساب إيه إسا صوبحين إيه إسا أبال مرين إيه صفاتك إليهين إيه منافقين تا إيه صفاتك إليهين لبا داك إليه بيكا ورميسا لبا داس بيكا ورميسا مركا قال دو وحي دي دين حساب تي بي دي دين مركا سا صفاتك ودو وحا كميدا أقو مدى اللي إسكاد عيا oo laga faramroojinaya xaqoodi oo laga tixaan tixinaya dadka masaakiinta ana in wax la taro oo laga xanaaqiba ama munaafiqiinta sifadkooda waxa kamida salaad bay tukanayaan waana halmaansan yihiin salaad markay tukanayaan waa istustusiya hal lagu arko bakhaylnimadooda xataa wax yar oo cusba faraguuto cusba حبضوا في ياسي أما يانيا حتى كسين مايا ياسو إله كورمي سبحانه وتعالى بسم الله مقعبا نبدأكم بالله وعليه الرحمن نحريس قودهاند نحريسنا الرحيم نحريسنا مدقارهاند أرأيت بلئي ورنال أرأيت بلئي ورن رسول الله الذي كي يكذب بيننا بالدين جزاه حساب تيس أبا المرين تيس صبحين تديد وبيننا يكذب بيننا بالدين حسابتا إيه إسأب المرنت فذلك كاسي صفات كيوية الذي كيوية يدعو كتخان تخناية أما كفر مروجناية اليتيم أغونك كاسو حقيس كتخان تخناية وقهرية وكقصبية مركاسو كقاضنية أولا يحض أولي بديره قلينين على طعام المسكين ضدك باهن سبولك dadka in wax la tarana naftiisana kuma dhiri gelinayo cid kale kuma dhiri gelinayo marka sifaadkiisa waka ka baliga waran muxuu sugaya muxuu ku hiranaya maxa ka horeeyo way ardaalkaas arayi tabaliyi warano alladi ardaalki yukadibu beenina bidini jazaa'i hisaabta yas abal marinta diidaaya fadalika kaasi alladi ardaalki weeyaan yaduu tixaan tixinaaya alyatiima agoonka قصبي أو قهري أو حقي سكفر مروجنايا أو ولا يحض أن دينا تخان تخينيا ولا يحض أن بورهيني نينو على طعام المسكين أقول هدو حيسي كقاتي وقصب إيحو كقاتي مسكين وحلو ترينو ليهم أو ملايني أبدا أو حنجرون ولا يحض على طعام المسكين فويل قول هذا ماشا سيكاقب هذه سورة فويل هوغي يبع للمصلين كوي تكري يوسقين كوي تكنايي يوسغي صلاة لتكنايو إله لله رجوك سنايو
waxaa lagaga badbaadaa hoog iyo halaag baa ayaa laga badbaadaa. Ee haddana dadkii waa tukanayaan, hoog iyo halaag baana u sugan. Waxaa la leeyahay weylkaasi culammada qaarkood waxay ku fasireen waa tog oo maaragtay naarta ka mida togaga mara. Togaasi wuxuu wadaa oo keliya sida webigani u wada biyaha dadka ehlu naarka, wixii ay naartu ka shiiday ka miirtay oo malax leh oo yacrun leh oo qudhun leh oo uus iyo milin leh, waxaasuu wadaaba gebigiisa. Kaasay leeyihiin qaarna waxay dhaheen naartaaba ka cawdu billaysato maalintiiba 400 jeer bay Ilaahay ka magan gasha togaas iyo ciqaabkiisa balaayadiisa. Waxaa iska leh hoog iyo halaag waxaa leh lilmusalliina kuwii tukanayay, alladiina musalliinta oo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna mooganba. Salaadii xaggeeda waaba la moogan yahay, waqhtigeedii, weysadeedii, shuruuddeedii, arkaanteedii, arrimaheedii oo dhanba lagama warqabo. Dayib, alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istusinaya markay tukanayaan, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, way istusinayaan. Dayib, markii mugdi uu jirana maba la arkaayaba, libriganalma jirine, salaada subax iyo salaada cishaha iyo maba soo tukan jirin oo masaajidba maayna cagaha soo saari jirin. Marka waxaa mahadle allihii yidhi can salaatihim saahuun, ee aan dhihin can salaatihim fii salaatihim saahuun. Haddii la odhan lahaa fii salaatihim saahuuna, qofka baxsan lahaa ma jiro. Salaada dhexdeeda soo inagu kuma saahwino, yaa salaada dhexdeeda can baa la yidhi, can salaatihim salaadoodiibayba halmaansan yihiinba, ee salaada gudaheeda maaha. Taasaa mahadle, alladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna, waqhtigeedii iyo weysadeedii arrimaheedii oo dhanba. Alladiina kuwaasoo hum iyaga yuraa'uuna istusinaayo, oo dadka markay tukanayaan bay istusinayaan. Wayamnacuuna waxay diidayaan almaacuuna waxay yar, maacuunta waxaa la yidhaahdaa annaga af Soomaali maacuun baan ku dhahnay, waxyaabaha yar yar oo bakeeri iisoo dhiid ama wax yaroo maaragtay caleen shaahan u baahnahay, ma ahana waxaan u baahnahay in yar maaragtay xabadoo fiyaasi ama xabadoo basal ama xabadoo yaanya ama faraguuto cusba aan u baahnahay, waxaasay diidayaan. Ama baangadani si aan geedkan iskaga gooye bahalkan oo maaragtay muxuumaha gudunta ama masaarta qorigan aan dabka ku shidanay aan ku kala jabsaday ay sii wadaanta biyaha aan darsaday ay sii, waxaas kuwa diidayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dayib, wayamnacuuna waxay diidayaan almaacuuna waxaas yaryar oo maaragtay muxuumaha dariska ay kala qaataan oo la isuba diidin, kaasay diidayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka fawaylu lilmusalliin, waxaa halaag iyo hoog iyo ba u sugan yahay kuwii tukanayayba, alladiina kuwaasoo hum iyagu can salaati, meelaha lagu khaldo dadka cawaamtaabay ka mid tahay, meelaha dadka cawaamta lagu khaldi karo. Nin baa maaragtay nin u yimid oo wuxuu isagoo tukanaya, war maxaad u tukanaysaa? Hee, Ilaahay baa nafarada tukada la yidhi, war cadaab iyo halaag baaba u sugnaaday kuwa tukada wa. Soo Ilaahay ma dhihin fawaylu lilmusalliina, kuwa tukada hoog iyo ba iyo halaag, kaasay leeyihin. Ninkii waa caamo, wuxuu isku difaaca ma haysto, muxuu samayn karaa? Fitradii saliimka ahayd iyo maaragtay muxuu ahaay dhaqankii islaamiga soo arki jireen waa la tukan jiray, daliilna ma hayo, dee afka kale qaadqaad sooma. Alladiina kuwa musalliinta ahoo hum iyagu can salaatihim, markaana hadda markii sidaa lagugu sharxaad garanaysa, laakiin meesha haddii lagu joogsado iyaka aan kuu taagnahay lagu yidhaahdo meelad u dhaqaajin karta male. Alladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim saahuuna, salaadoodii ilowsanaa. Alladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istusinaya markay tukanayaan ama cibaada ay samaynayaan. Wayamnacuuna weliba diidaya almaacuun, waxyaabaha yaryar. Suuratul Kawthar iyadana waa Maki, aayaadkeedu 3 aayadood wey. Suuratul Casri iyada isku mid wey. Suuratul Casrina waxaan ku soo maray 3 aayadood bay ahayd. Suuraddan laba arrimood bay ka warramaysaa. Arrinta koowaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la siiyey khayr dhammaantii baa la siiyey, taa way ka warramaysaa.
markaas nabiga waxa lagu yiri khayr dhamaantii ba hadii lagu siiyay allihii sidaa kuugu samafalay ee sidaa kuugu wanaag sameeyay allaha u tuko markaad maartay tukanaysa isaga u tuko markaad wax gowracaysana isaga keligii u gowraca cid kale gowraca waxbaa ka siin dayib waxaa kaloo suuraddu ka warrantay nin la dhihi jiray mujrimahay alcaas binu waa-il la dhihi jiray baa nebiga wiilkiisii ibraahim ahaa markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam yaa maaragtay muxuu fagaarihii markii laysugu yimid ee nebiga laga eed sheegtee la yidhi ninkan maaragtay muxuu guntii iyo qoyskii iyo qabiilkiibuu khilaafay oo dadkiibuu kala geeyey markii la yidhi yaa wuxuu yidhi war iska aamus ninkan waaba cidhiblaawo weeye gebigiisaba isagana berri buu qalab dhahaya waa madi cidhiblaawo wa fiin meel taagan waaye faraha ka qaadu faraha markaasaa waxaa soo degtay inna shaani'aka huwa alabtar kan adiga kuu cadhaysan ama cidhibla'aan kugu tilmaamayaa isagaa khayr oo dhan ba ka go'an buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan isagaa ka go'an bismillah magaca eebbaan abda'u ku bilaabay allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayay arraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed innaa annaga eebbaa acdaynaa waan siinay ka adiga rasuulkan muxammadahow alkawthara baanu ku siinay kawtharkaa min alkathra way noqon kartaayoo khayr oo dhan baa nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam khayrkaa waxaa ka mid ah risaaladii lagu soo dejiyey rasuulnimadii laga dhigay xikmadii la siiyey cilmigii iyo cirfaankii iyo macrifadii waxaa ka mid ah ashafaacatu lcudmaa shafeecadii weyneed ee nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ah oo maarata cumuumkaas haddii lagu fasiro taas ama alkawthar waxa weeye webiga ilaahay uu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam oo webigaasoo ciddii ka cabtaa mar dambe aysan oomaynin biyihiisu uu caanaha ka cad yahay maaragtay muxuu ahaaye xagga macaankana xabagbarsho uu yahay kaasna waa lagu fasiray laakiin cumuumkaa ka fiican khayr oo dhan in la yidhaahdo taasaa ka wanaagsan innaa annaga eebbaa acdaynaa waan siinay ka adiga alkawthara baanu ku siinay webiga kawthar la yidhaahdo ama khayr oo dhan baanu ku siinay khayr oo dhan ee fasallii u tuko lirabbika rabbigaa u tuko cid kale salaad ma leh salaadda waxaa iska leh ilaahay subxaanahu wa tacaala qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin cid loo rukuuci karo oo loo sujuudi karo oo loo foorarsan karo loo fadhiisan karo oon ilaahay ka ahayni ma jiro marka ilaahay baa iska leh fasalli tuko lirabbika rabbigaa u tuko wanxar haddaad wax gowracaysana ilaahay dartii u gowrac ila gowraca ilaahay baa iska leh mufasiriinta qaarkoodna waxay dhaheen fasalli lirabbika waa salaadda ciidiladxada awe ciidda carafo wanxarna waa gowracii ka dambeeyey laakiin cumuumkana waa lagu fasiri karaayo cumuumkaasii fiicanba fasalli u tuko lirabbika rabbiga liajli rabbika rabbigaa dartiisa u tuko wanxar rabbigaa dartiisana wax u gowrac gowraca ilaahay baa iska leh inna shaaniyaaka midka adiga kuu cadhaysan ee cuqdada kuu qaba ninkaa isaga huwa isaga yaa alabtaru mid khayr oo dhanba ka go'an khayr bartii haba yaraatee ma lahan ninkaasaa ka go'an wuxuu sugayana ilan cadaab buu ku xukuman yahay cadaabun buu sugayaa inna shaaniyaaka midka adiga kuu cadhaysan huwa isaga yaa alabtaru midka khayrka oo dhan ka go'ana kaasuu ahaaday suuratu lkaafiruun iyadana waa maki suuratu lbaraana waa la yidhaahday waayo suuraddani waxay maaratay jartay xiriirkii muslimiinta iyo gaalada dhexdooday goysayba gebigeeda lakum diinukum weliya diini bay ku jartay waxaad leedihiin waxaad idinku caabudaysaan baad leedihiin annagana rabbiga aan caabudayno kaasaanu leen taasay ku goysayba marka waxaa la yidhaahdaa waa suuratu lbaraana waa la yidhaahdaa suuratu lkaafiruunna waa la yidhaahdaayoo ma maaratay muxuu ahaay weyba ku bilaabatayoo markaasay si adag gaalada ula hadashay suuraddan waxay ka warramaysaa laba shay bas ah gaaladii iyo muslimiintii oo maaragtay muxuu ahaay intii gar la dhigtay oo miis laysugu yimid ay leeyihiin gaaladu aan isu tanaasullo
oo idinkana ilaahiinna aan idinla caabudno sanad annagana ilaahyaalkanaga sanad naa caabuda. marka arintaa hadday keeneen taqaarub اladyaan waxa lagu leeyahay wa hadda berigi dhoweyto maaratay shirarkii lagu qabanaya xataa maka lagu qabtay baa ka mid ahaa. markaasa suuraddani soo degtay lakum diinukum wariya diinu na kala wada meeshaasay ku goysay. markaas arintaasay ka warrami doontaa arintaa keliya unbayba ka warrami doontaa. bismi illaahi magacaya baan abda ku bilaabay alihi araxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayay alraxiim naxariisanayay mid gaar ahaaneed. qul waxaad tidhaa ayuha rasuulu lkariim waxaad tidhaahdaa oo weliba gaalada u tidhaahda yaa ayuha alkaafiruuna kuwan kufriyeeya xaqa diidayo ayuha alkaafiruun yaadu waa xarfunidde marka ah muxuu ahaayey waxaa la geliyey haddana xarfu tanbiihna waa la geliyey alkaafiruuna albaa la geliyey intaasoo dhan waa wada tawkiid wey wada haydaarta wey waxay adkaynaysaa inay xaqa ka kufriyeen. yaa ayuhaa hooy kuwan alkaafiruuna gaaloobayow hee laa acbudu aniga rasuulkaa caabudi maayo maa birqalaxdii tacbuduuna aad caabudaysaan anii caabudi maayo saddexdii boqol iyo lixdankii sanam caabudi maayo manaata iyo laata iyo cuse iyo caabudi maayo walaa antum idinkana ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa macbuudka acbudu anigu aan caabudahay macbuudka aan aniga caabudayo idinna ma caabudaysaan walaa ana anigana maihi caabidun mid caabudaya ma cibaado cabadtum idinka aad caabudaysaan cibaadada idinka aad samaynaysaan ma samaynayo oo idinku cibaado aad samaynaysaan waa cibaado shaydaan uu sheekh idinku yahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasinaayo taas wey walaa antum idinna ma tihidinoo caabiduuna kuwa caabudaya ma cibaadada acbudu aniga aan maartay caabudayo ilaahay aan muxuu ahaaye ilaahay ku caabudayo idinkana ma caabudaysaanoo waxaad caabudaysaan waa waxaan diinta sal ku lahayn waa khudsacbalaad iyo maaragtay muxuu aha waxaan jirin wey sidaas waa la odhan karaa. waxaa kale oo maaratay culammada qaarkood leeyihin tawkiid weye labada dambe waxaa tiraa laa acbudu caabudi maayo maa wixii tacbuduuna idinku aad caabudaysaan aan uma caabudaayo ayib walaa antum idinna ma tihdin oo caabiduuna kuwa caabudaya maa macbuudka acbudu aan caabuday labadan dambe marka tawkiidun bay noqonayaan bay qaarkood dhaheen qaarna waxay yidhaheen xaaliya istiqbaal baa laga dhigi karaa laa acbudu ma caabudayo maa birqalaxdaad tacbuduuna aad caabudaysaan hadda ani caabudi maayo walaa antum idinkana ma tihiin caabiduuna kuwa caabudaya maa macbuudka acbudu aan caabudaya hadda ma caabudaysaan walaa ana anigana maihi caabidun mid caabudaya ma birqalaxda tacbuduuna aad caabudaysaan aniga ma caabudaya hadda kadib walaa antum idinna ma tihdinoo caabiduuna kuwa caabudaya maa macbuudka anigu aan caabudayo maa acbudu macbuudka aan caabudayo idinka hadda kadib idinna ma caabudaysaan oo xaliya istiqbaal laga dhigay iyadana waa suurtagal. lakum waxaad leedihin diinukum idinka waxaad leedihiin shirkigiinna iyo gaalnimadiinna weliya anigana waxaa ii sugan diini diinkayga xaqa kaasaa ii sugan. qul waxaa tira yaa ayuha alkaafiruuna gaaladanow kuwan kufriyayow laa acbudu ma caabudayo ma birqalax tacbuduuna idinkaad caabudaysaan iyo asnaamtaad caabudaysaan aan uma caabudayo hadda iyo hadda kadib midnaba walaa antum idinna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa macbuudkaan caabudayo hadda iyo hadda kadibba acbudu anigu aan caabudayo idinkana kuwa caabudaya ma tihidin walaa ana anigana ma ihi caabidunkii caabudaya maa cabadtum idinka waxaad caabudaysaanoo asnaamtaa iyo waxaas alla ka soo haray hadda iyo hadda kadib midnaba walaa antum idinkana ma tihidin caabiduuna kuwa caabudayo maa macbuudka acbudu aan caabudayo hadda iyo hadda kadib midnaba. lakum waxaad leedihiin diinukum idinka waxaad leedihiin gaalnimadiinna iyo shirkigiinna aad leedihiin weliya anigana diini baa ii sugan. suuratu nasri waa makiya suuratu nasri baa la yidhahda idaa jaa nasru llahi daasay ku magacaaban tahay. suuraddani iyadu maki ma ahe waa madani
بينما لليها وحي كسو دكتين من النبي عليه الصلاة والسلام سوغو جوغا يا مارت هدنا وحا لليها ومدني با لليها وحا لليها وحا واي وحا مارت محو هاي أن نري وح الله وحي هجرة النبي كهريينا وحا لورانا يا ومكي وحي هجرة كدن بيينا ومدني با لليها تاس مركي قياس كادو غاتو يا مارت قيب تاس مركز أتقران كرتا سورة مركز سورة النصر با لليها وحي تسينيسا غرغار إلهي سبحانه وتعالى نبي إيا صحابة إنه غرغاري وعدو قودي قعنت سرية قوشة وكسية إن فرشان لهلي مارتي مكة لفرطي مركي مكة لفرطي نضادك وردن بدينة إلهي سوق عليه قبيل قبيل إيا دقان دقان بدينة الله سوق علي وحا لير نبي مركز أرنتا أرقتد نصري يا مارت محمد جوشا مركز أركتيد فرشدة مركز أركتيد ضدكي أو دين تي أسو قال يا قبيل يا دجان مركز أركتيد مركا أجل كاجي وسودوا ويلكي واب حسمي ويلكي واب حسمي مضشي بسودوا تي إله أنت فتود عاب ترتو هذا إله يكون هذا يو إله دم بداف ويدي يو ولي بالطوب وقول لابو بالنبي الأول عليه الصلاة والسلام مرك سورة واحدة يا سورة النصر باللي له ذا سورة دان سيد عمر رضي الله عنه وارضاه با وحسمي تشرنيك اللي يرى عبد الله بن عباس ويرى ويل يرى وانت سوك حيو يا ماشى مارت اني منكي شيوخ ذا هاي بدر كقا يبقى لدقال كيسي يا فقاره ذو كيني تشري مرك غار بضانو يغا كميدا وحي وحوغا كأركي تشرين ما دام عنو جني ويريا هاي أنا جبوا كوا أنا جو فجارها إنسان إيمانين محا عمر ويل كير فجارها وغيب جلنيه عمر نوحوها البرلمان هرت قف سمي سجاهري برلمان ليه لكن برلمان قوانين تهدد جرت كل سنة ما ضدك السجا مارك تمحوا هاي برلمان كيسا يقوليه سسروح يا هاي ضدك دين تأدو يقان قرآن كحفظ سن معنيه سيلفتي سيقانا قردي سيقانا ضد كاس الدين تا سفي عنو برتبة هاين مركا مالين مال مها كمذا سيد من عباس وليه يسوق حيير مركا يسوق فريسي فقاره نمك أضيالك أي فديين مركا السؤال ويديو حكير بالصورة ضن أي فسرة مركا سواحد إذا صورة حكشة كيني سمركي نصري يقول يقرقارا هلا أن قال هذا مارت كفر مروجنه كفر بحنه يعني مارت مقالوين كأيو للك إيجا إيجوغين يدقان كي ضدكون الدين تاي صوى ضقلان إن إلهي كما هذين سبحانه وتعالى وعبترنه مركا ساوح كوي ابن عباس هو مصيدة سا مركا ساوح يرمي سورة وحي تلمام يساوي يري أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي قال جريدي سيري سور دواتي بسورة تلماميسا أو وحل ليه مركا النصري يجرجار على تو قال هذا كقولي ستو أو أتفرطو مارت مقالو ينكي أتفرطو وضدك قبيل قبيل يدقان دين تلو سو قالو مركاس أيضا ماذا شادي ويدو ذا هاي عبادة كسي من تدوي إلهي هفو عبتر أو مارت كم هذي يبدأ في له ويديسو is diyaariyo sahad sahayda iyo jis in kaaga si aad kayso guntawa taasi ka warramaysa markaas Umar wuxuu yiri tafsiir aan sida ahayn oo uu ogaahay ma jiruu radiyallahu anhu way ibn abbas nabiga uu duceeyay alayhi salatu wasalam markaas nabiga wuxuu ku yiri allahumma faqih fi din wa alim ta'wil ilahu din tafhansiyo wariba tafsiirkeedana barbu yiri nabiga alayhi salatu wasalam sidaas bay suuradani markaa arimahaas ay ka warramaysaa nabigana markaa suuradani soo degtay markii uu rukucsan yahay ama sujuudsan yahay markaa wuxuu ku akhrin jiray tasbiix iyo tahmiid buu ku akhrin jiray nabigu kaleey salaatu wasalaam subhanaka allahumma bihamdika allahumma aghfirli u dhihi jir ilahu adahu faru ceebtiran adaa mahad mudane ilahu ii dambi dhaaf buu nabigu dhihi jiray kaleey salaatu wasalaam rukucda iyo sujuuda saas u dhihi jiray بسم الله ما قاعد بنبدأ وكب الله بعليه الرحمن النحريس جود هانيت نحريس سنة يا الرحيم النحريس سنة بيت جاره هانيت الله اسمك عيسى
cuskina cuskanayaa ku bilaabaya idaa jaa hadduu yimaado nasrullaahi gargaarkii eebba hadduu yimaado oo cadowga aad ka guulaysato nasrigii ilaahay baa yimid oo waxaad ka guulaysatay calaa acdaa'ika cadaadaada iyo kuwa diinta aad ka guulaysatay waalfatxu furashana way timid makana waa lagu fasiray cumuumna waa lagu fasiray oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkii aad aragto yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diinillaah diinta ilaah iyagoo soo galaaya afwaajan jamaaca jamaaco qabiil dhan ba hal mara soo islaamah degaan dhan ba hal mara soo islaamah markaad aragtid sida wara'ayta annaasa dadka aad aragtid yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diinillaah diinta ilaah iyagoo soo gelaya markaad aragtid afwaajan jamaaca jamaaco fasabbix hufo ceebtir waxaad ceebtirtaa alle ceebtir bixamdi rabbika rabbigaa mahaddiisa adoo ku ladhaysid alle ceebtir oo huf wastakfirhu ilaahna dembi dhaaf weydiiso waa nebi maxamed qofka laleeyahy wastakfirhu amarkaasi ku dhacay waa ninkii dembigiisa horel iyo kiisii dambeoo la dhaafay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa taakharu xaggeen joognaa inaga marka wastakfirhu dembi dhaaf weydiiso huwa eebba inahu eebba kaana waxaad tawaaba alla towbada aad u aqbalu ahaaday idaa jaa hadduu yimaado nasrullah gargaarkii eebba hadduu yimaado iyo walfatxu furashadii oo ra'ayta annaasa dadkana aad aragto yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diinillaah diinta ilaahay iyagoo soo wada gelaya afwaajan jamaaca jamaaciyo kooxo fasabbix ceebtiroo hufoo tahir bixamdi rabbika rabbigaa mahaddiisa adigoo ku dheehan ilaahay hufoo ceebtir wastakfirhu ilaah dembi dhaafna weydiiso innahu eebbe kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla towbada aad u aqbalu ahaaday allahuma tub calayna wallahu aclam subxaanaka allah.